kulan wacan daawadayaal kusoo dhawaada warki hiiran t v qodobada aada ku daawan doontaanna waxaa kamid ah danjiraha mareykanka ee soomaaliya oo kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka hiiraan soomaaliya oo koobka qaramada afrika ee toddoba iyo toban jiradaa caawa la ciyaareysa xulka algeria iyo isbitaalka magaalada beledweyne oo lagu wareejiyay agab caafimaad ah oo ka yimid ah jaaliyada somalilan ee dalka sweden qodobadaasi qodobo ka leh ayaad ku daawan doontaan warkeena hiiran t v aynu ka e horeyno danjiraha da mareykanka ee soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka hiiraan danjiraha dowlada mareykanka u fadhiya soomaaliya ayaa kulan fogaan arag ah la qaatay guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeeti cismaan iyo madaxda kale ee caanka ah ee gobolka hiiraan danjiraha ayaa u gudbiyey taageeridda mareykanka ee howlgallada ka socda hirshabeelle maraykanka ayaa ka mid ah saaxiibada sidoo dhow uga qeyb qaatay dagaalka al-shabaab looga saaray deegaanada hirshabeelle kulankan oo ahaa midda fogaan arag ah ayaa kusoo aadaya xili dowladda maraykanka ay qorsheynayso in ay ka qayb qaadato wejiga labaad ee howlgallada dib uxareynta hirshabeelle iyadoo gobolka hiiraan uu ka mid yahay meelaha uu weli shabaabku ku sugan yahay gaar ahaan deegaanada dhinaca galbeedka ee gobolka hiiraan dhaca maraykanka ayaa horey u taageeray kacdoonka shacabka ee hiiraan ee ka dhanka ahaa al-shabaab kacdoonkaasi oo ka dhashay kadib markii al-shabaab ah ay gubeen tuulooyin goobaha ganacsiga iyo ceelashii biyaha ay, biya ay ka cabayeen haweenka caruurta dadka waaweyn iyo xoolaha xili dadka ay saameysay abaar xoogan danjiraha oo maalmaha soo socda xafiiska banneyn doona ayaa kulankan ula qaatay guddoomiyaha gobolka hiiraan u muuqda midda sagootin ah kadib markii muddo dhowr sano ah uu hogaaminayay howlgallada mareykanka ee soomaaliya soomaaliya ayaa koobka qaramada afrika ee toddoba iyo -e toban jirada caawo la ciyaareysa xulka aljeria ciyaartoyda xulka kubadda cagta soomaaliya ee toddoba iyo toban jirada ayaa caawa wajahaya xulka toddoba iyo toban jirada ee dalka aljeriya oo martigelinaya koobka qaramada afrika ee toddoba iyo toban jirada soomaaliya oo horey ugu guulaysatay isreereebkii tartankan ayaa tartankan waxa ay ku guruub tahay wadamada aljeriya senegal iyo kongo kulanka ugu horreeya waxa ay caawa tobanka habeennimo la ciyaari doonaan aljeriya waana kulanka ugu adag ee xulka toddoba iyo toban jirada soomaaliya uu wajahayo xulka soomaaliya ayaa weynaya laacibkooda cabdixafiidkaas oo maalmo kahor ku haray baaritaanka m i r si loo ogaado in da-diisu ay ka weyn tahay toddoba iyo toban sano ka hor inta uusan usii gudbin aljeriya kulanka labaad waxa ay soomaaliya la yeelan doontaa dalka kongo taariikhdu marka ay tahay labada bisha mey kulanka saddexaadna waxa ay soomaaliya la ciyaaraysaa senegal shanta bisha mey waa tartankii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay soomaaliya ka qaybgalayso iyadoo rajo fiican laga qabo in xulka soomaaliya natiijo wanaagsan laga filan karo cisbitaalka magaalada beledweyne ayaa lagu wareejiyay agab caafimaad ah oo ka yimid jaaliyada somalilan ee dalka sweden jaaliyadda somalilan ee dalka swiden ayaa isbitaalka guud ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxa ay soo gaarsiiyeen kaalmo kala duwan oo uu u baahnaa isbitaalka beledweyne qalabkan caafimaad ah ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka beledweyne ayaa isugu jira kombiyuutaro sariiro joodaryaal iyo agabka leh oo caafimaad ah oo muhiim ah agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada beledweyne dor saleebaan cabdi cali oo gudaha isbitaalkah kula wareegay agabkan caafimaadah ee jaaliyadda reer somalilan ee dalka swiden ugu deeqeen ah isbitaalka ayaa e si weyna uga mahad celiyey kaalmada caafimaad ah ee la soo gaarsiiyey waxa ayna soo gaartay agab caafimaada oo kala duwan oo uu isbitaalka baahi weyn uqabay kaas oo naga soo gaaray walaalaha jaaliyadda somalilan ee dalka swedhen waana uga mahadcelinaynaa garashadooda sidoo kale waxaan umahadcelinaynaa cid walba oo wakhti ku bixiyay in agabkan caafimaada uu soo gaaro isbitalka baledweyne ayuu yidhi dhoktr saleebaan cabdi cali waxa uu sidoo kale xusay dhor saleebaan cabdi cali in ay jiraan isbitaalo kale oo ku yaala gobolka hiiraan oo u baahan agab caafimaada oo nuucan oo e kale ah isagoona dalbaday jaaliyadda somalilan ee swiden iyo kuwa kale ee soomaaliyeed in wixii ay kari karaan in ay soo gaarsiiyaan isbitaalada kale ee gobolka hiiraan gabagabadii agabkan caafimaad ah ee muhiimka ah ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada beledweyne ayaa kusoo beegmaya iyadoo isbitaalka weyn ee magaalada beledweyne uu wajahayay muddooyinkii dambe baahiyo la xiriira dhanka agabka caafimaada ugu dambeyn robab khasaare geystay ayaa ka da-ay magaalada muqdisho robab xoogan oo biyo fara badan dhigay inta badan degmooyinka magaalada muqdisho ayaa ka da-ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada kaas oo sababay dhimashada afar ruux islamarkaana saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah guryaha iyo wadooyinka muqdisho fiidnimadii xalay ayay ahayd markii mas-uuliyiin kala duwan oo uu kamid ahaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada ah ee muqdisho yuusuf xuseen jimcaali madaali ay, ay gaareen goobaha ay sida weyn u saameeyeen biyaha <gudumia> ka dhashay roobabka guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa ku dhawaaqay in maanta ay bilaabayaan howlgallada biyaha looga saarayo wadooyinka magaalada muqdisho oo ay dhex fadhiyaan biyo fara badan oo ka dhashay robabkii shalay ka da-ay magaalada muqdisho iyo dhawaaxigeeda isagoona xusay in xalay gurmada ay u da da, da sameeyeen dadka roobabka ay saameeyeen ilaa iyo hadda dadaalka waa uu socdaa oo howsha waanu ku jirnaa joodaryaal ayaan soo daabulnay si ay ugu jiiftaan qoysaskan cunto ayaan siinay maadaama ay gaajoonayaan shacabka soomaaliyeed ah gaar ahaan magaalada muqdisho gacantooda ayaan u baahan nahay ayuu yidhi guddoomiye madaale guddoomiye madaale ayaa sidoo kale sheegay in khasaaraha ka dhashay robabka ee la xaqiijiyey inay tahay dhimashada afar ruux iyo gurya dumey badbaadinta dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ayaan u taagan ilaa iyo hadda khasaaraha dhimashadah waa afar ruux oo ku dhintay warta siigaale dad kale booyadaha ayaa la xiriirnay si ay biyaha uga qaadaan wadooyinka qaarkood ayaa duurkiiba ka hor nala kowsaday ayuu yidhi guddoomiye madaale si kastaba ha ahaatee roobkii shalay ka da-ay magaalada muqdisho ayaa saameyn badan ku reebay xaafadaha iyo wadooyinka magaalada muqdisho waxaana xusid mudan in weli ay xiran yihiin qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada muqdisho oo ay biyo dhex egaagaan